Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hogaamiyaha wanaagsan waa mid ka qaata talooyinka ama soo jeedinada shaqaalaha midka ugu hooseeya iyo midka ugu sarreeya intaba. Waa midka aan yeesin kana hor imaanin fikradaha shaqaalihiisa iyo dadka ku xeeran. Waana sababta mar walba ay u horumariyaan waxa ay maamulayaan ama ay hogaaminayaan. Haddii ay ahaa lahayd shirkad ama maamul dowladeed midku doonaba ha ahaadee. Halka maamulka xumi ay liidaan aragtiyada shaqaalahooda iyo dadka ka hooseeya, waana sababta ay mar walba u burburaan waxa ay hogaaminayaan nooc walba ay yihiin. Haddaba maanta halkan waxaan kugu soo gudbi doonaa qiso yar oo ka hadlaysa qaadashada fikradaha shaqaalahaaga kuwa ugu hooseeyo. Milkiilaha shirkad soo saarta saabuunta ayaa la kulmay mushkilad dhanka warshadda ah, taas oo sababi gaartay inay shirkadda kacdo oo ay khasaarto. Mushkiladda ayaa ahayd in qaar ka mid ah baakadaha saabuunta ay noqonayeen kuwo faaruq aysan waxba ku jirin xawaaraha makiinada darteed, taas oo wax u dhimaysay sumcadda shirkadda. Milkiilihii shirkadda ayaa u yeertay khubaro dhanka warshadaha ah, waxayna u sheegeen in ay qasab tahay in la soo iibiyo makiinad ku shaqeysa iftiinka laysarka, taas oo inta la dhigo laynka ay marayaan baakadaha kala sheegi doonta midda saabuunta ku jirta iyo midda faaruqa ah. Waxayna u raaciyeen in lacagta makiinadaasi ay tahay $200,000. Ninkii iska lahaa warshadda ayaa ka xanaaqay lacagtaas tirada badan, laakiin ugu dambeyntii waa uu ogolaaday si loo ilaaliyo sumcadda shirkadda. Asagoo xafiiskiisa iska fadhiya oo fakaraya, waxaa u soo galay mid ka mid ah shaqaalaha ugu hooseeya ee shirkadda, waxaana uu ku yidhi, "Guddoomiye, uma baahnid bixinta lacagtaas tirada badan ee isii kaliya $100, anigaa keenaya xalka arrintaas." Milkiilihii oo la yaaban hadalka ninkan ayaa siiyey lacagtii 100 ahayd. Aroortii ayuu ninkii shaqaalaha ahaa keenay marwaxad, kadibna intuu u dhigay laynka ay marayeen baakadaha ayuu shiday marwaxaddii, taasi oo keentay in ay bidaan baakadaha faaruqa ah, halka kuwa ay saabuunta ku jiraanna ay si habsami u socod leh u marayeen. Xigmadda sheekada ayaa ah ha quursanin ra'yiga qofna. Si kasta oo u hooseeyo, waxaa laga yaabaa inuu hayo xal aysan khubaradu hayn, oo ay dhici karto in uu wax weyn ka bedelo noloshaada iyo shaqadaadaba.